waxaan dhaxteegannahay beeraha lagu beero qudaarta noocyadooda kala duwan sida ansalaatada iyo sidoo kale kabsarta iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo aad ku aragteen suuqyada qaybahooda kala duwan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Waxaan idinkala soo hadlaynaa mid ka mid ah beeraha lagu beero qudaartan, waxaana ila taagan oo garabkayga taagan mid ka mid ah dadka beerta qudaartaasi, islamarkaana nooga warrami doona dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi ay kala kulmaan xilliga la beerayo, haddii ay ahaan lahayd abuurka iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd talaalka. Marka ugu horreysa soo dhowow, bal magacaaga iyo qaabka qudaartan loo soo saaro iyo sida ay u kala baxdo. Bismillah, magacaygu waa Faisal Ciin Tashriic, oo degan ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, kana tirsan beeraleyda beerta qudaarta iyo dalagyada kale. Qudaarta hadda aan dhextaagannahay waa qudaarta waxaa la leeyahay qudaarta ansalaatada iyo koostada iyo kabsarta iyo geeda riixaan ah, afartaas nooc aan dhextaagannahay. Geedka ansalaatada haddeen kaaga warma laba nooc loo tilaalo, waxaa marna waa la fardhiyaa oo waxaa laga dhigaa gacan ku fardhin, marna waxaa la sameeyaa simisaay, wax la yiraa dhulka la hagaajinaa simisaay ahna loo dhigaa, waa la tilaalaa. Markii ay soo barbaarta ee 20 maalmood jirto waa la tilaalaa. Waxay kugu aalaysa dhulka 20 ilaa 1 bil meeka 10 maalmood, 10 maalmood kadibna waxay noqonaysaa harvest jaritaankii markii aad dhaqaalaysid waay. Hadda waxay ku dhowdahay qudaarta aad u jeedid waqtigii jaritaanka, laba jeer oo dhiman oo biyo la siiyo, daawo la siiyo, kadibna suuqay galaysaa. Marka cabashabood wax badan dhibaatooyin badanaa jiro oo ka hor yimaada, maxaa yeele waxaa jiro magaciisi cuduro ku dhaco, waxaa jira tirxiyaal galaayo oo dhibaato u geysanayo, sumankeeda yaalo. Haddii aad isticmaashay suntii loogu talagalay tirxigaasi waa ku guulaysani. Mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa dadka kumarshaalka, waxay rabaan sumanka ay keestaan inay ka baxaan ganacsatada, inay ka baxaan u gadmaan. Aad adigana keentid beerti aad ku buufisay suntii ay iid iskaleen, suunka duga aad ku buufinaysaa, dhibaato caqabada kaaga imaanayso. Marka waxaa fiican sunta ay ayada leedahay ayada ku sabinta in la keeno cudurka haya. Marka aad fiirisidna sunta uu ku sabirin yahay inaad keentid ood ku buufisid, kadibna aad samaysid magaciisi wax barabeerin la yiraaho iyo waraabin iyo diyaarisid waxaadii aad saas u waxaysid, kadibna suuqa aad geysid. Suuqa laba jeer waayo waqtiyada hadda saan oo jiilaalku u jiro waxay leedahay lacag, laakiin marba wada xiran sida unka Soomaali weynta ku dhacdo bad xiran ku dhacdo, anaku waxaan ugu dhacday wada xiran oo safar mu ahayno, waxay imaanaysaa khasaare badan aad dhicayso. Maxaa yeelay gobolka keligiis qudaarta soo galayso ma lagu celin karo, waa ka tiro badan tahay. Suuqyada Jowhar aadi ay markaasi hoos u dhac u maanaya. Waxaan ka rabaa maxay uga duwan tahay marka la talaalo iyo marka la abuurabo? Marka la talaalo waxay aga duwan tahay marka la abuuro, waa soo kala dhaqsiin badan tahay. Marka la abuuro, abuur ahaan loo fardhiyo, waxay ku imaanaysaa 45 maalmood ay ku imaanaysaa. Middaan kaloo talaalka ay tahayna 25 maalmood horta waxaa ku barbaarinay ansalaatada simisaayada, waxay la yiraa ku diyaarisi simisaayada. Markaad ku diyaarisid, talaalkeeda wuxuu kugu qaadanaa ilaa 3 bilo 4 bilo. Macnaha waa meel iyada kow lagu soo diyaariya, meel iyada lagu sameeyo, dhulka waa la hagaajinaa. Marka la hagaajiyo waxaa loo sameynaa roog ama sool, waa la jeexjeexa ayadoo badanoo lagu shubaa. Markay soo dhalato meesha lagu barbaarinaa, barbaarintii la barbaariyay kadibaa laga siibaa geedgeed loo tilaalaa. Marka hore oo la shubaya simisaayada waxay tahay shaq, waa isku dhowdahay, waa markaas abuurka waa la kala bixinaa geedgeed, sida aad arkaysid dhulka sidaa lagu fidi, aad arkaysid sidaas oo kale loo beeraa. Marka waxay qaadanaysaa marka bil iyo bar ilaa 20 maalmood meeqa waaye adiga 8 maalmood ku dhawaad ay midda tilaalka ay qaadanaysaa. Midda fardhiskana 45 maalmood waa haddii la diyaariyo, 45 maalmood ka kor ma soconayso, waa gurme. Sida ay u baahi kala badan tahay, maa loo waraabiyaa ama waxaa jiro waqtiyo kooban oo la waraabiyo? Ma laba xilliyaa la waraabiyaa, saddex xilli maa la waraabiyaa, ama waraabkeedu waxay ku soo aadaysaa bis marka ay ooman tahay? Waraab ma ugoona ayada marba markii ay reeska ka tagi rabo, marka la waraabiyo waa la falaa, marka la falo kadibna waraab leh lagu galaa. Haddana marka haddii si reeska ka tago, haddana isla marka ilaa 7-8 waraab waa. Marka ugu dambeysa saa ay noqoto waaweynka noqoto falooga laga joojinaa, waxay noqonaysaa inay cadaato oy galool yeelataa la rabaa. Biyihii marka hore ku waraabi jirtay biyi ka tan badanaa siinay, sidii iskugu qabsatay caleem u yeelato, galool fiican u yeelato, ay u macaato. Koostada dhankeeda ka warranayadana? Koostadana sida tan loo beeraa loo beeraa ama way ka duwan tahay? Labadaba waa loo beeraa, sida tan loo beeraa loo beeraa, laakiin waxay ka duwan tahay tan geedka la goynaa. Koostada geedkeeda lama gooya, caleenta laga jarnaa, waa la xirinaa, haddana waa la daaweynaa, haddana geedka sidiisuu ku yahay, sidiisuu caleenta ilaa iyo 3 jeer 4 jeer 5 jeer waa jarinaysaa. Kadib waa geedka duqnimo ka dareen
jirinta iska bedelaysa midka cusub ka jirinaysa midka cusub baa ha midka kale iyadana kabsarta dhowr nooc ay tahay mid oo gaagaab oo la siibanayo oo mar haddii soo barbaarto oo la siibayo aan la jirinin iyo mid kabsar hindi la yiraahdo la jaraa mid haddan kulaatan oo noo muuqato waa kabsar hindiga waa la jaraa sida miisha waxaa loo qaadanaa qorofey waa la jaraa suuqa la geynaa haddana waa la waraabinaa waa la daaweynaa sideedey ku soo noqday laba jeer saddex jeer jeerna marka dambe awuura loo deysanaa adoo maasanta daawadayaal sida aad wada daawateen waxaa kaasi uu ahaa Faisal oo ka mid ahaa dadka beerta qudaarta noocyadeeda kala duwan isla markaana ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo maraan xilliyada ay soo saaraan qudaarta hadda uu idin soo sheegay sida begelka koosada iyo waxyaabo fara badan oo suuqyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale suuqyada kale ee dalka markaasi aad ka heshaan oo si raaxo leh waliba aad ku cuntaan balse ma ogdiin dhibaatada laga soo maray waxa Faisal dhanka kale uu sheegay in ay kala duwan tahay marka qudaarta la beero iyo sidoo kale marka la talaalo waad ka bogateen Cumar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar